بسم الله الرحمن الرحيم. ولاليال وان إذن سلام يا دمان أمد الصومالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن دادك صو قلي عدك إيغو أوكي مية هاي ولاليال إن شاء الله. إيش شيغا دائما قليسان وعليكم السلام. اوكي وما هتستنت يا عبد الرحمن. اوكي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن أمة الصومالية والسلام يا وحن ربا إن شاء الله تعالى مانت إنان إذن لقيب سادو وحيار وأركت ذي ذا سيدي أن إن شاء الله تعالى أن مرارك قار إذن لقيب سنشري ومهد سنتين أمد صوغ الشي وحن ربا مانت إنان كهد لو لمبر ون إنان كهد لان ربا مدحوينها صوماليا بوقشد وكوشوغ بدلان إيو وحن ربا إنان كهد لو إن شاء الله هاي صوغ عمنا لو إيو وحن ربا إن شاء الله تعالى إنان كهد لو إن مدحوينه هراء دولة جبلاتك بدلان عبد الرحمن فراولة وربحينه لبقه واسكد بيمت وكبحيه مقالة جروة إن شاء الله أرهنت أصنع ربع مانت إنان كهدلو دادك صوق قلي ومهد سنتهين سين الشهر قري إن شاء الله تعالى سي ومدر دان إقوة دقارتو ولا لي الهرت أمد الصوماليات آد إي آد إي آد إي آد بي ما أنت نصيب أولا يا دهي رنت مركان إدين شيغو نصيب بان أولا أن هاي سببت وحي تهي وح أن مدسو غيني أو نغسو داهي بان إلهي سبحان قادر همانت ونسيي وحويان مدحوين يال وان هي سنجرني صوماليي إن محاو عبد الله فرماتشو مدحوين يال بدن أيا كهريي أو صومري ودنك أما كوميل قار ها أهادين أما مركي كوميل قهر نمد الله قبحي أهادين لكن صومالي هادان هاي وحي أن مرول بتبين ولا عليا الوحي أهاين وحن تبي جرنا شعب كان تبي جرني ودن يدو شعبك ودن يدو ذا إيه ونها شعبك يدا عني ماذا شعبك الدولة ده أو قبان أيا نجم مغنين شفتي ما أنت مرك إن شاء الله وحن نكوجو ليسنا أو إلهي مهد أن أعلنينا إن أنتي أن هلني oo shacabkii maanta ay sheekadu ay ka soconayso meesha ay sheekadu ka dhaqaaqayso oo shaagu ka rugmanayso in maxamed cali soo dhawo walaale meesha ay sheekadu shaaga ka rugmanayso maanta inay tahay waa shacabka Soomaaliyeed horti ilaahay bay mahadda u sugnatay insha Allah taala maanta wad arkaysan Soomaali in heerka ay taagan tahay maanta waad arkaysaan Soomaali wadaninimadeedii iyo wadnaheedii iyo qabyaaladii in laga tagay iyo shacabkii sidoo u midoobay iyo shacabka daacadnimadooda iyo wixii day alxamdulillaah rabbil caalamiin 30 sano aan sugeynay maanta waan haynaa iska jiraan dad iyagu dana gaar wata ha iska jiraan dad xoogaa maaragtay dibindaabyo yar iyo lug wareejin wada laakiin waxa la fiirinaya majority-ga fiirinayna majority-gan fiirinayna waa ku salaamay ee dhammaan dadka hadda soo galay majority-gan fiirinayna walaal majority-gu waxa weeyaan maanta shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen shacab raba maanta ay ka go'an tahay runta markaan idin sheego qarannimadu ay ka go'an tahay dawladnimadu ay ka go'an tahay wanaagu uu ka go'an yahay waxaan ku cadeynaya meel walba ay joogaan wax riisana iyagoo aan wadanin ayay waxay u taagan yihiin dowladnimadii u taagan yihiin say isugu gurmanayaan waad aragteen madaxweynaha waad aragteen walaalayaal meel walba markaanu ka soo bilowno shacabka xanar ama koonfur jooga markaanu ka soo bilowno waa madaxweynaha meeshii laga soo doortay iyagaa soo doortay shuruud la'aan bay ku soo doorteen waxaan qabyaalad la'aan bay ku soo doorteen
waxay ku soo doorteen inay shacabki iyagoo dhib ka daalay oo diyaar ah oo bislaaday ayay shacabku iyagoon cidina qasbaynin iyagoo og qabyaalad iyo dhibaatada ay soo marisay waxay doorteen madaxweynahaas ay doorteen iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Maanta muddo hal sano laga soo wareegay ayuu wuxuu yimid gobolladii kaloo waddanku soo gaaray. Runtii aad iyo aad waan ku salaamayaa walaal boqorka beesha. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo maaragtay si aan la qiyaasi karin aan ugu faraxsanahay walaalayaal, waxa weeye soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey madaxweynaha ma aha soo dhaweynka keliya, ma aha macnaha shucuurta shacabka. Markaan fiiriyo Soomaaliyeed, shucuurta shacabka Soomaaliyeed Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ku guuleysanay oo maanta Soomaali haddaan nahay inaan nasiib ku leenahay, ma aha shacab laysu soo ururiyeyo. Waad garanaysaan cadada shacabka soo baxay, macnaha shacab laysu keenkeenayo lasoo hagaajiyey ma aha, waa shacab ay ka go'an tahay qarannimadu, ay ka go'an tahay shacab, ay qarannimadu ka go'an tahay weeyaan walaalayaal. Marka guushaas waa guul Soomaali usoo hoyatay. Dad baa weli waxay ku meeraysanayaan, qabyaalad ku meeraysanaya, laakiin sheekadu qabyaalad maraka way ka weyntaa. Shabadu waxay tahay awal waxay ku ekayd xukuumad, shaqsiyaad, baarlamaan, xagga iska daba wareeg, laakiin maanta waxaa barxadda taagan oo soo baxay oo maanta guusha wada oo guusha maanta Ilaahay ka sokow mahad aanu ugu celinaynaa waxa weeye waa shacabka Soomaaliyeed walaal. Sheega wax sheegan maanta rognay oo dadku ay moodayaan dowladdani inay dowladihii hore ay ka fiican tahay, sheekadu sidaa ma aha. Dowladdani waxa weeyaan dowladihii hore waa la mid, laakiin shacabkii baan la mid ahayn. Taa inaan garanno weeye guushaasa marka insha allah tacaala aan hambalya idin leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar oo arrin yaroo budlaan maaragtay soo dhaweynta madaxweynaha iyo budlaan inaan wax yar taabto anoo Soomaali weyn oo dhan salaamaya. Waxaan rabaa maanta wax yar inaan ka hadlo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Budlaan Cabdiraxmaan Faroole ayaa walaalayaal wuxuu khudbeeyey laba khudbadood iska soo daba tuuray. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka Budlaan buu ahaa. Runtii shan sano haystay, shantaas sano shacabka Budlaan waxay ahaayeen shacab runtii markaan idiin sheego Soomaaliyeed sida ka muuqata, shacab wanaag jecel, shacab Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, shacab nin walba oo meeshaas maaragtay xukuumadda soo istaaga wax walba uu la yimaadaba ku taageera oo ugu samra weeye. Runtii waqtigii Cabdiraxmaan Faroole walaalayaal, shacabka Budlaan si fiican oo kal iyo laaba ayay ula shaqayn jireen. Waxaa timid maanta in Cabdiraxmaan Faroole adeerkay uu waqtigiisi dhammaaday. Ilaa xukuumad walba waqti bay leedahay walaalayaal, xukuumad walba waqti bay leedahay. Maanta maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed, federaalka guud ee Soomaaliyeed, maxaa Cabdulaahi Farmaajo noo saaso ay tahay waqti buu leeyahay. Annagoo jecel oo rabnaba waqtigiisii la gaaraya waa dhammaanaya, qof kaloo muwaadin oo Soomaaliyeed baa imaanaya. Marka sheekada walaal meeshaan taallaa waxay tahay, aamina muuse uu kusoo dhaweynayaa walaal, sheekada meeshaan taallaa waxay tahay adeer Faroole waqtigiisii wuu dhammaaday. Waxaa meesha hadda jooga xukuumad kale oo uu shacabka Budlaan doortay, baarlamaanka Budlaan ay doorteen, xukuumaddaas oo Cabdiweli Cali Gaas uu madaxweyne ka yahay oo ah maxay ahayd dowlad goboleed ah. Waxaa meesha lagu soo dhaweeyey oo dadka shacabka reer Budlaan ay u tafaxayteen runtii, oo aan ku ammaanayaa madaxweynihii Soomaaliyeed inuu yimid, aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen. Marka annagu haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed, waxaanu ku jirnay runtii inaanu u hambalyeyno shacabka Budlaan. Waxaanu hadaan qurbahaanu anagu joognaa, shacabkii gudaha ku jiray ma nihin. Dadka qurbaha jooga markay sidaydoo kale daawadaan waxa meesha ka socda, jacaylka qarannimada ummadda u qabaan soo dhaweynta madaxweynaha la soo dhaweeyey iyo waftigiisa sida loo soo dhaweeyey, gobollada kaleeto ama dowlad goboleedyada kaleeto oo madaxweynuhu u socdo oo uu socdaalka ku yahay, sida ay isu sii diyaarinayaan, oo qof walba oo maanta Soomaaliyeed uu raalli uga yahay qarannimadii, dadkii ay bannaanka ka taagan yihiin qabyaaladii walaal, bannaanka qabyaaladii laga taagan yahay. Marka waxa weeyaan meeshan hadda arrintan aan ka hadlaayo waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Faroole waxaan u sheegayaa waa oday Soomaaliyeed, waana senator,
waa oday Soomaaliyeed Puntland waxay u dooratay inuu aqalka sare ee Soomaaliya u fariisto. Local weeye Puntland waa dowlad goboleed weeyaan. Puntland waxa weeyaan waa dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Faroole hadalkan uu yiri oo runtii madaxweynihii Soomaaliyeed oo meesha fadhiya uu ka qudbeeyey runtii waxa weeye xanaf buu leeyahay. Annaguna dadka wacyigelinaya haddaan nahay ma aha keliya kuwa maaragtay ay dadku inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed inay noo siman yihiin, runta inaan u sheegno weyo in qof walba oo Soomaaliyeed maanta ay dhammaatay waqtigii dadku ay danaysan jireen, shaqsiyaadku waqtigii ay danaysan jireen maanta way dhammaatay. Sheekada maanta waxay taagan tahay walaalayaal, sheekadu maanta waxay taagan tahay waxa weeye dan guud bay taagan tahay, qarannimay taagan tahay. Qof walba wixii uu ku xanaaqo ama wixii markaa isaga anfici waaya waqtigii uu riisan u raadin jiray ama uu madaxa u ruxi jiray ama uu dadka miiska u garaaci jiray lama joogo. Waxaan dhihi lahaa oday Cabdiraxmaan Faroole asagoo mahadsan shacabka Puntland oo uu ka dhashay iyo shacabka Soomaaliyeed oo uu oday u yahay oo uu ka mid yahay, waxa weeye maanta shaqada uga beegan inuu qarannimada weliba isagu waa senator kuma sii jiro aqalka baarlamaanku noo fadhiya. Waxa weeyaan hawshiisu Cabdiraxmaan maanta inuu matalo qarannimada Soomaaliyeed halka inuu fariisto odayaasha Soomaaliyeed ee nabadoonnada ah inuu ka mid noqdo waqtigii xukuumaddii uu isagu xukumay markaa oo dowlad goboleedka ahayd, waqtigiisi waa la soo dhaafay. Madaxweynaha markaa dowlad goboleedka ah iyo madaxweynaheennii Soomaaliyeed oo iyo shacabkii sida wanaagsan u soo dhaweeyey iyo dadkii wafdiga ahaa oo la socday madaxweynaha, walaalihii kaloo Soomaaliyeed oo martida ahaa, kuwii shisheeyaha ahaa ummaddii oo fadhida ayaa runtii waxaan sheegayaa oo maanta aanan qarinaynin inuu xagal daaciyey oo uu soo jeediyey laba qodobo oo aan ku habboonayn waqtiga uu khudbeeyey. Runta markii la sheego qofku fikradiisa waa sheegan karaa, waxa uu aaminsan yahay waa sheegan karaa, xitaa wax waa mucaaradi karaa, laakiin waxay Soomaalidu ku maamaadaa salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Runtii waxa weeyaan Cabdiraxmaan Faroole waa oday Soomaaliyeed, runtii maxay aheeto ma dhihi karno, waxay ka noqotay way ka qalloocatay ma dhihi karno, waqti aysan dhagaha dadka Soomaalida u baahnayn in la ismucaarado oo madaxweynihii marti u yahay ummaddii Puntland deganayd oo xukuumaddii oo dhan ay fadhido oo madaxweynihii mas-uuliyadda iyo hoggaanka waddanka markaa ay dowlad goboleedka Puntland runtii isaga loo doortay ayaa fadhiyey. Haddii ay tahay marka ka hadalka markii hore kow wuxuu ku hadlay airborku ka hadlay walaalayaal, airborka arrintiisu waxa weeyaan hadda markaan tusaale u soo qaato annaga Soomaali haddaan nahay 30 sano oo aan burbursanayn, maalinba madaxweyne ku meel gaara ayaa soo qabanayay. Marka mid walba ma aha inuu markuu soo qabto oo xilkiisu dhammaado waxnaha lagu dhaliilo, laakiin qasab waxa weeye shaqsi kasta wax fiican buu sameeyey. Marka shaqsigii markay xukuumad kala timaado inuu intuu soo istaago uu yiraahdo war meesha anaa waa wax ka qabtay ama anaa bilaabay, nin walba wasaarad walbo la dhisay maxay aheetoonay baarlamaanka aad aragtay, xamarka aad aragtay oo maanta dowladdu ku shaqaynayso waad ogeydeen walaal, waa la baabi'iyey. Intaaba waxa weeye madaxweynaha ka dambeeyey meel buu sii gaarsiinayay. Cabdiraxmaan Faroole ma aha marka Puntland inuu maanta xilliga lagu jiro shacabkii Puntland oo mas-uuliyadoodii gutay oo madaxweynahoodii soo dhaweynaya oo waxaan ku iri maxay aheeto dabaaldegaya oo waxaan ku iri ummaddii Soomaalinimo iyo qarannimo ay ka muuqato inuu intuu u soo fariisto runtii uu niyadjab ku rida ma aha. Sababtu waxaan u arkaa aniga Cabdiraxmaan Faroole qudbadiisu qodobo runtii aan dhihi karo way khaldan tahay, xagal daacna way leedahay. Airborrodan iyo waxaan uu ka hadlayna waxa weeyaan waa hawl maanta xukuumadda joogta ay faraha kula jirto, ciddii rabta ha bilowdo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu hawsha inta ugu badan xukuumadda hadda joogta ay bilowday, laakiin waa dhici kartaa inuu isdhaho waxaan adaa maaragtay bilaabay ama adaa maaragtay hadalhaynteeda hayay. Wax walbo ay tahay waxa weeyaan waqtiga Cabdiraxmaan Faroole wuu dhammaaday
Soomaali haddaan nahay dhibaatada ma haysataa waxay tahay inaan xukuumadda la isku xushmeyn oo aan xukuumadda lagu kala harin oo aan maamulka lagu kala harin walaalayaal. Sababtu waxay tahay madaxweynihii Puntland ay dooratay oo Cabdiweli Cali Gaas ahaa waa meeshii fadhiya. Hadday marka ka hadal noqoto wuu ka hadli karaa. Cabdiraxmaan Faroole waxa weeyaan maanta waxa u ekayd sida ay sharaftu tahay odaynimo iyo Soomaalinimo, isagoo ummadda Puntland senator u ah, isagoo oday Soomaaliyeeda, isagoo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ahaan jira oo dadku ay sharaf iyo karaamo u hayaan inuu u qudbeeyo sida dadka kale ay u qudbeeyeen runtii oo ay maaragtay ay uga qayb qaateen sharafta. Laakiin wuxuu u hadlay annagu ma qarinayna dadka wacyigelinta wadaannahay, wax walba oo qaldan waa sheegiina. Sababtu waxay tahay waxay nagu noqonaysaa eex bay nagu noqonaysaa. Sababtu waxay tahay markaanu shalay ka hadlaynay wiilasha Soomaaliyeed ama dadka kale oo Soomaaliyeed oo mucaaradka ah oo khaldan oo aanu lahayn war hebel, waa khaldan yahay war. Cabdishakuur maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu khaldan yahay war hebel, Fiqi waa khaldan yahay war, Xidig waa khaldan yahay war, Cumar Cabdirashiid waa khaldan yahay war, hebel kale waa khaldan yahay. Maanta waa qasab, waajibaad na saaran weeye inaan kolley anigu shaqsiyan baan ahay. Waxaan rabaa inaan sheego Cabdiraxmaan Faroole hadalkiisu hagal daac buu lahaa, hadal khaldan buu ahaa, munaasibad aan ku habooneyn buu jeediyey, mas-uuliyad isaga aan u oolinna farahu la gale. Anu isfahanna walaalayaal, Cabdiraxmaan Faroole waqtigan xaadirka ah Puntland kama aha madaxweyne. Wuxuu ka yahay oday Soomaaliyeed, senator weeye, wuxuu fadhiyaa baarlamaanka Soomaaliyeed buu u fadhiyaa, Puntland buu u fadhiyaa, dadka Puntland baa doortay, dadkaasi kala dambeyn iyo xushmad baa runtii ay sameeyaan. Waa inuu fahmo Cabdiraxmaan Faroole shacabka Puntland karaamada iyo soo dhaweynta iyo sharafta iyo odaynimada loo hayo. Runtii dhowr jeer baa waxaan arkay isagooba aamoodid actin garaynaya inuuba isagu madaxweyne meesha ka yahay magaalada Garoowe la dhaho walaalayaal. Runtii aan idiin sheegayaa, magaalada Garoowe la dhaho waxa weeyaan waa magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland weeye. Soomaali oo dhan baa marka welcome ka ah. Ma aha ninkii xoogaa xanaaqada inuu actin gareeyo inuu isagu meesha u dhashayo, isagu uu meesha wax ka yahayo, uu dadkii kale ummadii kalena uu maaragtay iska saarayo oo uu leeyahay hebel halkaa waxba kama aha iyo waxba kama qaban karo. Waxaan runtii aad uga xumahay oo aan ka raali gelinayaa ummadda reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qodobadii xagal daaca lahayd ee Cabdiraxmaan Faroole. Runtii anigu aad baan uga xumaaday, ma ahayn waqti ku habboon, ma ahayn ummaddii meesha fadhiday oo madaxweynihii Soomaaliyeed iyo shacabkaad ogeydeen siday u tafaxayteen oo sharafta lahayd. Runtii in niyad jab lagu sameeyo ma ay ahayn. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu kaloo ka hadlay taa keliya ma ahayna walaalayaal, wuxuu ka hadlay Somaliland, weerarka ay soo qaaday, dagaalka ay soo qaaday walaalayaal, dagaalka ay Somaliland soo qaaday iyo weerarka ay Somaliland soo qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya oo fadhiya, wasiirkii difaaca iyo ciidamadii ninkii haystay, waxa weeyaan baarlamaankii Puntland, baarlamaankii weynaa oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u jeedaan. Runta markaan idiin sheego, weerarka Soomaaliland ay soo qaaday inuu yahay weerar khalada, inuu yahay weerar gardarro ah, inuu yahay weerar bartilmaameeda oo lagu soo bartilmaameysaday imaatinka dhulka Soomaaliyeed uu yimid madaxweynaha Soomaaliya. Ana waxaan dhihi karaa waxa weeyaan ulajeedo dagaal ah, ma aha dagaal ula kac ah, ma aha dagaal kama ah, ma aha, waa dagaal ula kac ah. Cabdiraxmaan Faroole oday Soomaaliyeed weeyaan intaasoo sanu siyaasi ahaa, inuu maanta gar eex furo oo uu yiraahdo maxay aheetoonay dadka Puntland isma dhaqaajin karaan, waxa weeyaan taasi waa gar eexeed. Waxaan u malaynayaa taasi waxay ka turjumaysaa fiilinkiisay ka durtumaysaa isagaa malaha yara xanaaqsan, isagaa yara dhaliilsan, wax looma baahnayn waqtigaa inuu dhaliishiisa iyo xanaaqiisa inuu ku dabaqo
هول يا مسؤولية ده لسه أولين أنا وأكتيفيست أنا وحن أوها الله ده نحن الصوماليات عبد الرحمن فرارة هنت اللي دي شيء يا صومالية وحن الله يسوع قرقرني أنا أدير كي هي مقالة قروان كذا شيء قبيلك وعبد الرحمن فرارة يهان أهين مر أنا قرني يو إن أن إن إن أن أن ما رحت سجى أن هنت أشيء يو إن أن دليل يلا بدي يصير خطبة أو هنت حاجة الدع عليها أو قصة رسمة أو أمضي لم كن نقطين يتشب يا هذا المعركتي أن مناسبة دي سئهين هذا المشي سواي ويا وحوي وعصاب طوري هذا الوقت اللي سنة أن توجن مشي سنة أنا حين وحن ذبك غير بدلان وحن بليين يا أما أن لا يهود كم هاد سنتين ولا عليال ذل قاتك بارجع تحجلين تجارك أو عاد سميسان أما كي حكومة ساقطتي يقوى حد هيا يو صومالي نمد الجود فنتي وادد عادي عاد وطوقات بدن وقت جاي عبد الرحمن فرولة أدير كي وحد شري ضد بدن أو حكة تبانية درفتي ما هو أحين وحنا وحنا هو قطتي وحنا واللي جت تبانية لكن واللي هو حشمية شان سنة أيوه يستي واللي هو حشمية عدنا كوما عرقرادينن عندنا ما أختن قرينين إن إسقى تعلن تقول سمعين إسقى إسقى مده وينك دبطة هاي عندنا ما تفسن إن يجرب أردي سهون تي دت قص السمر له أو وناج له في وقت جيس أسجل دارش حلال وقلي دارش دي سي حلال يكون عدي ولا ليال وما دوس أي حال كت هنا عبد الرحمن فرول هو اللي يقول استي وضيع عذاب كي واحد ما تحوجا إن وقعوا أنت هاي ماشي إنه وري إسقى مده وينك هاي وأنك هم هاي صاري عبد الرحمن فرول مسؤوليات دي سوحة ويا ومسؤوليات قضي الصوماليات ويا وانا السناتر متلا شعب كبدلان نونا فرقية بارلمان كالصوماليات وحن رجينينا رمهان لقالك دولة قبلات كبدلان انو كان نقضى قضي لحد هذا انو نقضى ايو وكنت احكيليو مدحوينها مانتا حكم كدولة قبلات كهيستا runtii madaxweynaha Soomaaliya oo maanta Puntland martida noogu ahana runtii waa inta kaliya oo aan dhigi karo anagoo ay noo shidan tahay runtii marka idin sheegoon aad u faraxsanahay ummada Soomaaliyeed oo dhan oo baladweyna laga sugaayo oo galmudug laga sugaayo madaxweynahi oo ummada oo dhan ay maqsuud tahay oo ma aragtay runtii ummada oo dhan ay u jeedo wanaaga dadka reer Puntland ay sameeyeen qarannimada shacabka ka muuqata sida ay isugu soo baxeen runtii oo ay u tuseen wadna saafi ah iyo rabitaan xalaal ah oo ka daacad ah in dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed rabaan aad baan uga xumahay khudbadii Cabdiraxmaan Faroole adeerkay waxaan dhihi lahaa insha Allah ta'ala waxa weeyaan hawl way u taalaa hawl way sugeysaa waa oday Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa hawl baa noo taala qofkii wuxuu qabta waaya hawl waa noo buuxda nabad in baa noo taala shacabka isu keenidiisa baa noo taala qarannimada in laga hadlaa noo taala in baarlamaankii weynaa ee Soomaaliya ee uu fadhiyay inuu ka odayeeyo baa noo taala inuu mas'uuliyadii markaa uu senatorka ahaa oo loo doortay hawsha qabsada noo taala inuu Puntland u dhashay oo uu gurigiisii iyo shacabkiisii uu niyad jabin oo uu niyadooda iyo wanaagooda ka shaqeeyaa noo taala Cabdiraxmaan Faroole waxaan dhihi lahaa aniga runtii waan ku dhaliilayaa labadaas qudbo ee mida Soomaalinaan oo ah weerarka waxa weeya waa dowladda ku meelgaarka ah ee Puntland ayaa iskale go'aankeeda madaxweynaha Soomaaliya meeshu fadhiya weerarka waa u jeedaa Soomaali weyn oo dhan way u jeedaan weerarka gardarrada ah marka anigu hadda ku sii dheeraalmayo inaan oo tabigeyga maanta ma ahayn inaan dagaalka Soomaaliland ka hadlo laakiin waxaan rabay oo isoo galiyay inaan ka hadlo in qodobada uu ka soo jeediyay Cabdiraxmaan Faroole Cabdiraxmaan Faroole waxa weeyaan isagu ma lahayn qodobada isagu ma lahayn go'aankaasna isagu ma laha maamulkaas uu dawladda uu rabo inuu wax la maamulo ma isagu ma laha garowana yu acting garaynin adeerkay inay familka aniga isagu aan ka dhalanay inay garow leeyihiin maanta garowe waxa weeyaan waa magaalo madax weeyaan magaalo madax baa loo doortay walaalayaal boosaasa la geyn karay galkaciyaal la geyn karay buurtilna la geyn karay reer garoowe maanta waxa laga dhigay magaalo madaxdi Puntland magaalo madaxdeenii Soomaaliya oo weynayd oo guud oo xamar waa noo joogta laakiin dowlad goboleedka Puntland ayay magaalo madax u tahay qof walba Soomaaliyeed sida Salaad Cali Jeelle uu sheegay
qof walba oo Soomaaliyeed ayaa xamarna tagi kara, garowna tagi kara, maxay ahaatoonay waxna xukumi kara, waxna ka noqon kara meel walba. Maanta Soomaaliya waa dhammaatay shaqsiyaad gaara inay danaystaan. Kuma sii talax tagayo in Cabdiraxmaan Faroole, waxaan rabi kaliya inaan u sheego khudbada ka wareertay xagal daaca iyo inaan u sheego inaan aad iyo aad ugu xunnahay runtii hataa naa shacabka Soomaaliyeed. Maanta inay naga hortimaado wax la yiraahdo negatif, Soomaali maanta negatif uma baahna. Anigana maanta waxaan diyaar u ahay inaan sheego walaalkay haduu yahay, aabahay haduu yahay, adeerkay haduu yahay, inaan sheego qof walba oo Soomaaliyeed oo dantiisa u xanaaqsan. Waqtigii waa dhammaaday, waqtigii dantaada keliya ay soconaysay waa dhammaatay. Waqti Soomaalinima lagu jiraa, qarannima lagu jiraa, waxaa lagu jiraa waqti maaragtay nin walba uu diyaar u yahay inay Soomaaliya dib u soo noqoto. Madaxweyneyaal badan oo dowlad goboleedyo abaa walaalayaal soo maray meeshaan. Soomaali galmudug bay soo mareen, Puntland bay soo mareen, Soomaaliland bay soo mareen. Nin walba markuu ka degtay shaqadiisu maaha intuu dib u soo noqdo, kii kale oo hayay inuu wax la maamulo, laakiin shaqadiisu waxay tahay inuu ka mid noqdo muwaadiniinta meesha ku nool oo meesha jooga oo shacabkiisa uu la wado oo dowladda kaalinta kaga aadanna waxa weeyaan inuu ku odayeeyo wixii wanaaga uu ka wado. Uma baahnin dacfaruur, uma rabno dacfaruur, waa ku daalnay. Sheekadan ah waxa weeyaan nin walba meel baan kasoo jabsanayaayo, nin baan falaar ama qori ku taagayaa, waa laga soo tegay. Cabdiwali Cali Gaas waa shaqsi, hadday sanad wuxuu yiri sanad baa u haray, sanad hadday u harteen waxa weeyaan ummadani waa soconaysaa, mid kale la dooranayaa, dowladda Soomaaliya waa soconaysaa, qarannimadu waa soconaysaa. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed, nasiibkeenna maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu soo noqday nasiibkeennii. Ilaahaygii subxaana qaadir ahaa ummadda uma biya raacinayo, isma biya raaci, ummaddu ma biya raaci, weligeed 30 sano dhibaato kuma jirayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa qarannimada Soomaali guud ka muuqata, soo dhoweynta ka muuqata, daacadnimada ka muuqata, walaalaha galmudug inay saasoo kale madaxweynaha usoo dhoweeyaan, kuwa Hiiraan inay usoo dhoweeyaan, Hirshabeelle inay soo dhoweyso, madaxweynaha karaamada iyo sharafta uu u hayo shacabkiisa. Runtii waa nin ilaahaygii subxaana qaadir ahaa. Runtii waan u duceeyaa anigu, qofka wanaagsan waa loo duceeyaa walaalayaal. Waa nin saqiirka iyo kabiirka Soomaalidu ay Soomaaliyeed ay isugu mid yihiin walaalayaal. Waxaan rajaynayaa marka karaamadaas iyo sharafta uu madaxweynuhu noo hayo iyo xukuumaddiisa wanaagga ay u socoto iyo walaalayaal wufuudda la socda si calool wanaagsan sida Puntland oo kale in loo soo dhaweeyo. Rajadaasna waan qabaa, shacabka Soomaaliyeedna waan ku kalsoonahay, waana u jeedaa hadda runtii dad badan oo isu sii diyaarinaya soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxweyneheennii, waddankuna waa waddankeennii. Walaalayaal, intaas baan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay qasatan reer Garoowe iyo maamulka Puntland guud ahaan hawl fiican baad qabateen, gurmad fiican baa meesha ka dhacay, Soomaalinimo fiican baad na tusteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynuhu wuu sii socday, qardhuu tegay, carmuu tegayaa, boosaasu ishacla tegayaa, wuu soo noqorayaa, dhul oo dhan buu marayaa, galkacyuu tegayaa, galmudug buu tegayaa, Hiiraan buu tegayaa, maasha allah tabaarakallah, ilaa uu magaalo madaxdii ku noqdo. Maanta dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waxaanu nahay far iyo faraantigeed, ma ay kala haraan. Far iyo faraanti ku dhegan oo aan laga bixin karin bay dadka Soomaaliyeed baan ka rajaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo. Waxyaabahan maaragtay xoogaa markuu nin xanaaqada uu isku dayayo inuu wax maaragtay kiciyana, taas maanta Soomaali way ka dhantahay. Nin walba meeshiisaan ku qabanaynaa, kii qalad yara aanu ku aragna dartiisaanu ku qabanaynaa. Runtii Cabdiraxmaan Faroole hadda ka hor kama hadlin, maanta waan ka hadlayaa sababta waxay tahay xaq buu u leeyahay in waa muwaadin Soomaaliyeed. Wuxuu ku qalday yahay waa loo sheegaya, aad buu u dacwan yahay. Runtii xushmad gaar uu naga mudan yahay ejka ama da-du, waxyaabaha bini-aadanka lagu tixgeliye ka mid tahay oo lagu xushmeeyo, xushmad baanu siinaynaa. Laakiin runtii waraysigaas, labada waraysi oo iska soo daba tuuray, xagal daac bay ahayd. Anigu kolleyga qaasatan hinda ahaan waan dhaliilayaa. Waxa weeyaan waqtigeedii ma soo tuurin, falaar buu soo tuuray, waqtigeedina ma soo tuurin, meeshii lala rabayna adeer laba aadan helin. Waxaan dhihi lahaa raalligelin ka bixi,
رالي قالين كبحي مدحوينه الصوماليات إيه أمضي شعبك أهيد إيه ضدكاجي إيه ضلكاجي رنتي وقتي حاجة لده ألا سيخري ستد ما أهين عيرا باركا لغان لسي مقالة ده قروي وحويا وعيرا بار أمضي الصوماليات أولا إن شاء الله إيكو انتفاعي دونتا حدي عاد أدقو وناك جي ستي وقتي الحكومة ده هي ستي أو أدقو عاد وحكا صوقبتي أما ورقد كسو صحيح دي أما دايح كسو دكتي أما اسمها وحكو لهيد وحوية واولدن ووح أديقا واجب أه ومركا كساري نو عبدو ولينا سيجارة لو قم مهد علينيو وواجب سارا كان إمام دوننا واجب كاسو كلا ولا ليال سارا أو نو ولا بأفر تيسا سانو أما شن تيسا سانو مركو رميستو وتغيا موادل كلا إمانيه marka waxa weeyaan ayrabaarkii ana waa maaragtay markaan joogay baa la jeeyay magciisi aniga maaragtay ee magacayga ha lagu qoro walaalayaal ee waxa weeyaan adeer waxan dhihi lahaa adeer sorry sorry adeer waxa weeyaan magacaaga adigu kuma dagaalami kartid magacaaga waa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Puntland ee meesha ku nool wixii ay marka isku afgartaan oo ay raali ka yihiin ayaa la sameynaya waxaana lagu qoray muwaadin Soomaaliyeed oo runtii u qalma Allaah raxmaan raxiimin wudintay maxamed abshir nin Soomaaliyeed oo masuuliyad guud oo Soomaaliyeed soo qaaday buu ahaa nin wuxuu ahaa runtii u qalma in lagu magacaabo insha Allah taala adigana adeer waxa imaan doona waqti ay ku gartaan ummada ee Puntland ama ummada Soomaaliyeed iyagu ay karaamadaada ama sharaftaada wixii ay u gartaan haddii aeroboor hadda maanta hadii la dhisay boqolaal waxba la dhisi doona marka runtii waxaan dhihi lahaa raali gelin ha ka bixiyo Cabdiraxmaan Faroole arrinka raali gelin ha ka bixiyo anagu ma qarinayno anuu adeerkay yahay runtaan idiin sheegayaa lafta uu yahay ama qabiilka uu yahay baan ahay magaalada Garoowe dadka u dhashaanahay intaan Cabdiraxmaan kan jooga xamar aan wax ka sheego oo aan magciisa soo qaado oo aan dhaliishiisa sheego kan meeshayda ka dhashayna ma qarinayo balaayay ka tah hadduu 90 jiro iyo hadduu 2 sano jiro iyo hadduu 20 jiro dhaliishiisa waa sheegaya adeer faroole jartu waa ka qalloocatay waana kugu dhaliilayna raali gelin ka bixina waa kuleenahay ummada Soomaaliyeed uma baahna nin dantiisa gaar ka hadla odaynimadaada iyo Soomaalinimadaada ayaanu kugu qadarinaynaa hawlna waad noo haysaayo senator baa tahay hawshaada ku ekow hawsha tani ninkan hadda meesha jooga ee Cabdiweli Cali Gaasa ayaa wuxuu yahay dowlad goboleedka Puntland madaxweynaheeda waxaan u maleynayaa xaajiga in arrinkan loogu celceliyo u baahan yahay hawsha ka har adeer oo macaane ka har hawsha isaga har talada isaga har waddanka Soomaaliya la yiraahdana madaxweynihii Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo waftigiisa waa fadhiyaan marka dadka Soomaaliyeed guushooda iyo hankoodu inuu dib u noqdo ma aha runtii aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu munaa aniga kulli aadaan hinda ahay aan uga helayaa sida walaalayaal Soomaalinimada leh oo ummadaasi maaragtay aad sida ay isugu soo baxeen maaha dad afar xabo iyo shan xabo la isu keenay waad garan kartaan ummadu sida jacaylka iyo maaha dad baa waxay moodayaan farmaajo kaliya in la jecel yahay maaha jacaylka farmaajo kaliya maaha ummadu waxa soo noqday wadnaheedii ummadu waxa soo noqday karaamadeedii ummadu waxa ka dhaqmay xumaantii ummadu way nadiif garowday wadnaheedii ummadu wuu furmay marka ma jirto waxba la isu maqarqarinayo dad baa dadka waxay ku leeyihiin odayga ee ha ka hadlin odayga waa laga hadlayaa odaygu wuxuu la mid yahay kuwa mucaaradka ah oo aanu maalin walba ka hadalno la mid yahay anuu ixigaa iyo anuu yahay dadkayga iyo anuu iyo waxa waa dhamaatay cidna u joojin mayno cidna kollay aniga oray aniga iska hadlaya wiilkayga hadduu yahay aabahay hadduu yahay walaalkay hadduu yahay waxa weeyaan qofkii isku daya inuu xagal dac sameeyo hortaasaan soo saareynaa walaalayaal uma baahnin maanta in nala kala daadsho uma baahnin kala daadashada iyo hadba mid qof markuu xanaaqaba maaragtay inuu dantiisa ku soo meereysan jiray waqtigaasi waqti horey ahayd waa dhammaatay ha waa dhammaatay xoogaa odaygu hadduu xanaaqsan yahay sorry baan leeyahay hawlo badan baa u qabya ah
adeerkay howlaha ha qabsado insha allah waa loo baahan yahay lagama maarmo oday soomaaliyeed weeye waddanka waxba usoo qabtay wuu ka soo shaqeeyey dowlad goboleed buu madaxweyne usoo noqday oday soomaaliyeed oo maanta taladiisa iyo hadalkiisa loo baahan yahay weeye laakiin barta looga baahan yahay hageey ninkana mas-uuliyaddiisa hadaayo oo madaxweynaha u yahay iyo ummadda dad dooratay hadaayo odayga ilaahay baa ilaahay dhowr jeer baan anigu runtii aan dhaliilay oo waxaan arkay isagoo actin garaynayaba inuu meesha ta isagu xukumo hadda oo uu intaa wax qalloocinayo waryaa islaan gar ilaahay bay taqaan gartu gurigeeday u hoyataa gartu gurigeeday u hoyataa ya gartu gurigeeday u hoyataa marka odaygan adeerkeena ma aha inuu actin garayo shantiisii sana waa dhammaatay hawshan maanta budland taalla waa hawl u taalla xukuumadda maanta budland ka jirta dowladda soomaaliyeedna budland waxay ka tahay cirif yara oo ka baxay bay ka tahay dowladda soomaaliyeed waxa weeye waa jiridiis qaranka weeyaan budland cirifkaasay tahay dad waxa ku nool soomaaliyeed qarannimada jecel dadnimada jecel ummadda ha la daayo ummaddan la cucuqaynaayo ha la daayo ciraboorka ciddii lagu magacaabayana dowladda iyo shacabka ee budland baa go-aamiyey mid karaamaysan oo oday soomaaliyeedha oo mas-uul soo qabtay baa lagu magacaabay adigana baidmi illaahi kariim waa imaan doontaa waa imaan doontaa waqtigaagu waa imaan doonta hadda waaba nooshahayba maxaaba wax lagugu magacaaba bal horta qofkii markuu dhintaaba wax lagu magacaaba anumada arag qof noola wax lagu magacaabo nin walba waxaan kugula kaftamayaa bal dhimo horta kolley waa la wada dhimanayaa habaar ma aha markaasa insha allah aadna wax lagugu qori doonaa aad iyo aad baan labadaadi qurbaba aan uga xumaaday runtii sababtu waxay tahay waqti dadku niyadoodu aad u fiican tahay oo aad u niyad fiican yihiin baad lasoo doonatay baad laba fallaarood oo meelay u socdaan aan la aqoon baad adeer u soo dhex dhigtay bag of adeer bag of adeer naga raali aho hawl way noo taalla hawshaada dhinacaa ka qabso waxaan kaloo aan sheegayaa colaadda walaalayaal somaliland ay soo cusboonaysiisay oo ay lasoo beegsatay xilliga kan dadka soomaaliyeed ee danahooda iyo qaranimadooda iyo wanaagooda iyo soomaalinimadooda ay wataan oo uu madaxweynihii salaan iyo ummaddii inuu gacan gaarsiiyo oo lugtiisa ay ilaa ninku markuu meel xukumo meesha adigu aada xukuntid adaa lagaa rabaa inaad maaragtay meel walba tagtid aniga hadda ka hor markii anoo hadlaayo waxaan madaxweynaha ay dad igu soo dhaheen hinda intaa waa hadlaysaan dowladdu mabaa tagta meelahaase marka maanta aad baan ugu farxay runtii marka idin sheego hadalkii aan irina waxa weeyaan wuu tegi doonaa madaxweynaha waqti ha la siiyo dee waqtigii baa yimid wuuna tagay wuuna ku mahadsan yahay ummadda soomaaliyeedna siday usoo dhaweeyeen way ku mahadsan yihiin insha allah tacaala hadalka ma saarnaanayo reer galmudug reer hiiraan soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay madaxweynaha waxa weeyaan sidaa aanu ugu taagnaani waxaa noo ballana soomaaliya qarannimo soomaalinimo qaraxaasaaba hadda soconaya qof walba farta kor u taagana waa lasoo qarxinaya waa lasoo dhejinaya cidna cid loo qarin mayo waxaaba horta amarkuba wuxuu nagu dhacay waagi aan wax isu qarqarin jirnay waa lasoo dhejinayaa hadda caawa kii wax yaroo xagal daaca sheega subaxii waa dhegan yahay kolley aniga xaggayga waa ka dhegan yahay waxaba ma qarinaayo dad baa hadda eedayn doono dhihi doono adeer odayga adeerkaaya maxaa ula hadasha war waa dhegantaan ku dhahay hooyaday hadday tahay waa dhegantahay waa soo dhejinayaa sababtu waxay tahay ma doonayno waanu ku daalnay xagaldac waanu ku daalnay waanu ku daalnay xagaldac hadal xanafle waanu ku daalnay hawlo lagu galgasho waanu ku daalnay dajiskaasaa socda nin walba oo soomaaliyadu waa isuukeen mid waa isuukay mid aniga kan xamar wax ka soo qasaayana waan soo dhejin kan budlan wax ka qasayana waan soo dhejin hasaa la ogaado saaha la ogaado dadkayga aniga aan ka dhashayow kuwa isku soo dayi doona inay intay hinda soo wacaan ay dhahaan maxay odayga uga hadashow waxba isa soo lagoyninina aniga waa dhegantahay hooyaday faadmo bidhaan baa la dhahaa adduunkaan ugu jeclahay dowladda hadday wax ka sheegto subaxa dambe waa soo dhejinayaa iyadaa programka ku saabsan yahay cid loo joojinaya male walaalayaal ma rabno hadal xanafle waa ku daalnay
xana laga joojiyo sidaas aa hawshu noogu soconaysaa 30 sano aanu ku jirnaa ma kala tuur un baan ku jiraynaa madaxweynaha waa ku mahadsan yahay booqashadiisa xukuumadda soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu hoggaaminayo iyo waftiga la socda waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin waajibaad laydinka fadhiyey baad gudateen shacbi weynaha soomaaliyeedna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidii qaranimada lahayd sidii soomaalinimada lahayd sidii la sugayey sidii laga filanayay bay sameeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin xukuumadda ku meelgaarka ay waxaan dhihi lahaa dowlad goboleedka Puntland maamulkeeda iyo madaxweynaheeduna way ku mahadsan yihiin siday ugu tafaxayteen isimada iyo boqorka daarood ilaahay gisqufur raxiim ahaa oo ummadda uumay baa boqora boqor burhaan isimada reer Puntland dhammaantood odayaal gabdho caruur oo isku duuban waajibkiina baad gudateen shukri calaa waajib waa wax idan saaran bay ahayd maxaa cabdulaahi farmaajo ma aha shaqsi iskiis u socda waa madaxweynihii soomaaliyeed waxaan sugayaa sharaftaasoo kale insha allah waxaan ka sugayaa walaalaha reer galmudug waxaan ka sugi doonaa insha allah walaalaha reer hiiraan waxaan ka sugi doonaa walaalaha hirshabeelle waxaan ka sugi doonaa soomaali weyn oo dhan baan waxaan ka sugi doonaa qalbi wanaaga insha allah tacaala madmadow wana allah naga saaro madmadow allah naga saaro waxaa laga yaabaa markii la hadlayana inay xoogaa iska imaan karto mararka qaarkood hadallo maaragtay qalqalooca in laga hadlo laakiin guud ahaan ujeedadeedu saasi isugu biyashubanaysa ujeedadeedu waxay isugu biyashubanaysaa inaan la aamusaynin oo wax walba oo qalooca la sheego sida aanu u sheegno maalin dhaweyd baa waxaan ka hadlayay waxaan ka hadlayay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ka hadlayay shaqsina xaq uma laha qabiilna xaq uma laha in geligoo dabada la haysto oo saa loo haysto ummadda soomaaliyeed waa isku mid walaal kolle annaga aniga iyo dadka ila mida oo dowladnimada iyo qaranimada ka shaqeeya waa isugu kaaya mid ummaddu qof walba oo aanu wax ku aragno waxaanu leenahay hebelow maanta waanu ku saluugsanahay waxaas aanu kugu aragnay naga joog biliis uma baahnin bartaada fadhi insha allah tacaala qof walba dantiisa allaha garansiiyo ummadda soomaaliyeed oo soo gashay walaalayaal waxaan idinku codsanayaa sii sheer gareey ilaahay idinkiis programka noo sheer gareeya wixii xumaanaho ku jirana insha allah tacaala shaydaan iyo naftayday ahaatay wixii wanaagana ummadda allaha solansiiyo soomaalilandna waxaan leeyahay soomaalilandna waxaan leeyahay waxa un kulley walaalayaal aad raadinaysaan waa dagaal dagaalna waad garanaysaan cidina idinma sheegaysa dhibaatadiisa waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dad badan maxay ahaatoonay oo reer soomaalilana oo aan ka fiirsaday baraha bulshada oo ka hadlaya dagaalka oo runtii ka xun colaadda iyo dagaalka uu muuse biixi oo iyo daandaansiga uu wado oo ka xun marka shacabka walaalaheena oo reer waqooyiga ah ma wada dhaliilayno mana wada dhahayna waa wada xun yihiin mana wada dhahayna waa wada xumaandoon runta markaan u hadlay indhahayga waxaan ku arkay kuwa dhahaya anagu soomaalilan baanu kasoo jeednaa ama waqooyi baanu kasoo jeednaa waana ka xunnahay maanta carqalada iyo colaada la wado dhahaya kuwaasoo kale marka ma aha inaan lugta ku walaaqano oo aan dhahno maxay ahaatoonay kulli waa wada xun yihiin insha allah tacaala muuse biixina waxaan dhihi lahaa insha allah tacaala shaqaa kuu qabyo ahe shaqada kuu qabyada ahay waxay tahay inaad ummadda dowlad goboleedka soomaalilan ummadda ku nool inaad xuquuqdooda siintid inaad iyaga u talisid inaad iyaga dhexdooda aad xarxaartid cadaalad darada dhexdooda aad ka samayso oo ka jirto oo hadda cad oo muuqata inaad hawsha fushatid hawshatan aad soo durdurinaysid oo meela ay kusoo ordaysidna dani kuuguma jirto iska daa adigu haddaa nin dagaal tahay ama sheekadaadu ay tahay anigu isagu horuba u sheego wuxuu yiri anigu haddaan meesha soo koro waa dagaalamaya yaa gabar baa icaayeysa huda cabdulaahi hudo waxba ha icaayin aniga ina adeer waxba waxaasi kuu noqon mayaa sharmuuta iyo waxaad soo qoraysid waxba kaa anficin mayaan muuse biixi waxa weeyaan isaga afkiisa ka sheego wuxuu yiri waan dagaalamayaa marka dagaalna dani uguma jirto ma wuxuu ku soo ordayaana waa dagaal dagaalna waxaan u malaynayaa inay shacabka reer waqooyigu ay ka dharagsan yihiin haddaad diyaar u tihiin walaa hadba dhinacina u qaxdaan oo hadba meel loo cararo waxa weeyaan kuwa wanaagsan baa soori leeyahay
kuwa dagaalka iyo xumaantada iyo qabyaaladda ay wali ku jirtana waxaan leeyahay waa khaldan tihiin. Kuwa wanaagga jecelna waxaan leeyahay Muuse Biixi iska qabta iyo siyaasadiisa. Muuse Biixi iyo siyaasadiisa iska qabta. Shacabka Soomaaliyeedna way u jeedaan dandaansiga. Madaxweynihii Soomaaliyana wuu fadhiyaa. Arrintan wuxuu ugu talagalay weerarkana wuxuu ugu talagalay waa carqaladayn uu carqaladaynayo jiritaanka Soomaaliya. Sababta wuxuu tahay madaxweynihii Soomaaliya meesha joogta baa jooga. Marka wuxuu waa carqaladayn iyo dandaansi iyo jucjuqayn. Taasaan isagana ka leeyahay. Waxaan leeyahay taladaadu waxay nabad ha ku ekaato. Waxaad nabad ku weyday dagaal kuma helaysid. Cabdiraxmaan Farolana waxaan leeyahay hadalkii yaraayo oo jilicsanaayo oo uu yiri maxay toonay xagga ayaa layska magacisina ummadda Soomaaliyeed ama Puntland deegaankeedu xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Laakiin cidna in la weeraro oo gardaro lagu weerara ma aha. Anigu haddii Puntland hadda weerar samayn lahayd gardaro ana sidaasaan u dhaliili lahaa runta markaan idin sheego. Sababtu waxay tahay waqti aanu dagaal iyo firgasho aanu ku jirna ma aha. Laakiin Puntland hadda waa la soo weeraray, xaq bayna u leedahay inay istifaacdo. Hawshaasna waa hawl u taalla maamulka Puntland. Insha Allah Ta'ala Ahmed Ducaale. Ahmed Ducaalena waa caytamaya, Allahu Akbar. Iska caytan Ahmed Ducaale, nin baa tahay xishood. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sidaasaanu idin leeyahay. Ummaddii qabyaaladda ku jirtana Ilaahay qabyaaladda ha ka caafiyo. Markaan farowle markaan ka hadlayo kuwa ii jiibinayay baaxadda ay caayayo sababtu waxay tahay xoogaa baan waxaan faraha la galay Soomaaliland baan faraha la galay. Allahu akbar, ilaa ummadda caafi. Walaalayaal, anagu cidna u joojin mayo. Kaa anigu hadda aan haystay, odayga aan haystay, adeerkay weeyaan Muuse Biixina waxbaan ka sheegayaa. Soomaaliland haddii gardaro lagu weeraraana waxaan leeyahay Soomaaliland waa la weeraray, gardaraa lagu weeraray. Soomaaliland haddii gardaro soo samaysana waxaan leeyahay waa soo gardarootay. Tanna waaba mid iska cadaan oo loomaba qarin karo. Iyadiyo cadaanay iska soo weerartanto hadda aaba u jeedaayo cidina aan waxba yeelin. Bay iska soo duushay oo meesha iska timid. Marka waxaan dhihi lahaa iyaduna Soomaaliland ma wada xumee, dagaalkan raalli kama wada ahee. Muuse Biixi iyo xirtiisow jeegaanta nimanka la yiraahdow yaa nimanka jeegaanta la yiraahdow isdajiya caadi iska dhiga. Waxa weeyaan howlo badan baa dadka waqooyi ka kala daadsanay howlaha uu ururiya oo howlaha qabsada meelaha kale aad kusoo ordaysaan idinku mali hidin. Maxay ahayd toonay colaadan aad kusoo ordaysaan waxba ka faa'iidi maysaan. Sidaasaan uga baxaya insha allah tacaala. Adeerkay Faroolana waxaan leeyahay raalligelin ha ka bixiyo daalqaafka, raalligelin ha ka bixiyo ummadda Puntland oo hadda uu madaxweynuhu ku dhex jirana waxaan leeyahay iyo xukuumadda dowlad goboleedka Puntland waxaan leeyahay walaalyaal, waad mahadsan tihiin, hawshiinni iyo waajibaadkiinni waad soo gudateen. Dadka kaleeto oo madaxweynaha ku sii socdo oo walaalahayana sidaan hore u soo sheegay madaxweynaheena hana loo soo dhaweeyo. Madaxweynihii Soomaaliya weeyaan, shacabka Soomaalina guul baan leeyahay. Ilaahay subxaana qaadir ha maanta guusha aan taaganahay nasiibaana mahadleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, insha allah guul iyo gobonimo idinka tagayaa.